munaasibadan ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah culimada diinta magaalada Hargeysa, isla markaana lagu xusayay dariiqa loo yaqaano Al-Axmadiyya ee uu aasaasay sheekhu weynaa ee Axmed bin Siddiq, ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada diin tiro badan iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo waqafta ee Soomaaliland. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay isla markaana hadalkaas ka daba qaatay qaar ka mid ah culimada diinta soo qaban qaabiyeen munaasibadan, ayagoo si qoto dheer ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda uu leeyahay dariiqan iyo in dadka dib loo xasuusiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadka wanaagsan lagu xusayo sida culimadu inoo sheegtay raxmaadka Ilaahay baa ku soo dega. Markaa raxmad ahaa in laga qayb qaato soo degaysa inaad adigu wax jiraaha un maaha, dee raxmadaasaaba kugu filan meesha saalixiinta lagu xusayo raxmadaas soo degaysa degu saalixiin baaba ku filan qofka. anigu taariikh ma hayo sheekha maalifaadkiisa iyo waxba kama arag, laakiin marka laga tegi waayo ilaahay ha u naxariistee. dee culimadii durugdu ahaa durugda Axmed bin Idriis ragu tacliimiye, culimadiisi waxaa ka mid ahaa Rashiid marka waa inaanu marka waxyar oo ka mid ah amdaaxdii sheekha culimadii hore ay ku amaantay inaanu marka iyo ka taabano insha allah bina kariim wixii dee wacdigii iyo hawlihii oo dhamantay mashaayikhdii saadadkii oo fadhiya bismillaahi raxmaan raxiim. مدد يا شمس انا الغربي مدد يا شمس انا الغربي ابن ادريس انا الغربي اضيف من راس في الغربي. فالدولة السيد احمد بن ادريس رضي الله تعالى عنه حضر معايا شم من تتكمل فالدولة السيد احمد بن ادريس رضي الله تعالى عنه مرة وإلى كل الوقت وهو آن يعلم أنه تحكي يرى الرئيين مشايخ ووين وهضلي كذي بحث الله الرئيس وحقها ولا رأي المسلمين تاع أهل طريقة القادرية الزيدية والويسية إلى المشرك المضوء وأن قصر طيب لي حفلة تموين أكون مع موسى لو احتفالي مولانا القوس سيدي احمد بن زيد رضي الله تعالى عنه. دين تاعي صاروا قادرين نوريين ما انت وخا يا دبي فايده دي سي اخلاص كاي دين تو شغيني ما دام اي عالم في اسلام قوردن اي دين تي كارسي انك وخا لي لوغا باهي هاي حتى يوضل يبوري كناي اما قرمان يا ايو محاي اني لوغا نقدر يبوري كاسي qaadiyada iyo saaxiibada iyo axmeeda iskuwada tabayna wada walaaliya inay mashaayikhdaasi ku dhaqmayeen ilaahay subxaana watacaala waktasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaruq xadhiga ilaahay wada qabsado wa kala faaruquna. nabigu calayhi salaatu wasalaam diinta aan idinkeenu jibay kamaan weydiisan ilalmawadata fi lqurbaa kuwa qaraabada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad si soo dhaweysaan wey jiro kale maa idin ka weydiisan. inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum rijaala albeyti walyudaahirakum tahiira. waa garanaysaa bay ilaa tahay fasiraa fara badan ma sii baahna. hal su-aal ayaa waxaan doonayaa inaan ku noqdo. su-aashaasi waxay tahay inuu dariiqa maxay tahay dariiqooyinka marka la yidhaaho ehlu sunna wal jamaaca ehlu sunna wal jamaaca geestooda waxaa iyaguna intii munaasibaddan ay socotay hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo waqafta ee Soomaalila iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimadii munaasibaddani ka soo qayb gashay. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa maxabada qalbiga iyo tan carafka labadaba isagoo nishaado iyo mahabo iyo qaybayn muujinaya. waxaa farxad oo ah oo aad iyo aad u qiimo badan dadka
أرجيس يقولك مشايخ يا بريمان يا مشايخ الصفوة أش مشايخ القدماء الدين رجع فريها كان إمامي يا أجل ذا وحن آب وفر حسن هاي الحلقة الشريفة والسيداي عبد السمد علي أحمد ستار تي في هرقيسة.